dalka ugu roobka badan adduunka hadii aad mar uun raadinaysay dalka ugu qoyan adduunka uguna roobka badan hadda waxaa timid meeshii saxda ahayd Colombia. Inkastoo inta badan wadamada roobka ku badan yahay ay ku yaalaan agaarka dhulbaraha, intooda badan waa gobollada ugu qoyan ee dhulka. Iyadoo la eegayo celceliska roobabka sanadlaha ah, muuqaalka dhulka, helitaanka harooyinka biyaha, badaha, loolalka, heerkulka iyo qaababka dabaysha, dhammaantood waxay saameeyaan qaababka roobka, waxayna go'aamiyaan meesha ugu qoyan ee meeraha dhulka. Roobabku waa hawsha kaliya ee dabiiciga ah ee sababta in biyaha macaan ay ku soo shubmaan meereheena. Waa waxa nolosha siiya adduunkeena oo taageera dhammaan noolaha. Run ahaantii, guud ahaan nidaamka deegaanku waxa uu ku xiran yahay xaddiga roobka ee uu helo sanad kasta. Hakad kasta oo ku yimaada meertadan waxay keeni kartaa abaaro iyo macluulo baaxad leh, kuwaasoo sidoo kale keeni kara gaajo. Markaan eegno qaababka roobka ee meelo kala duwan adduunka ah, waxaan arki karnaa farqi weyn. Meelaha qaarkood waxay helaan roobab aad u badan, halka kuwa kalena ay leeyihiin xaddi aad u yar oo roob ah. Dadka deggan Colombia, roobku waa qayb ka mid ah nolol maalmeedkooda. Muuqaalkan waxaan safar ku aadi doonaa dalka ugu roobka badan adduunka, sida uu ku helo roobka badan iyo xaqiiqooyin kale oo cajiib ah. Colombia waxay leedahay heerka roobka adduunka ugu sarreeya oo lagu qiyaasay 3,240 mm sanadkiiba. Helitaanka roobab isdaba joog ah qaybo badan oo gobolka ah ayaa si joogta u fataha. Roobabka ugu badan ayaa ka da'a gobolka ku aadan badweynta Pacific, halkaasoo roobabka ay maalin kasta ka da'aan. Dalkan Colombia, roobabku waxay da'aan sanadka oo dhan marka laga reebo bilaha July iyo Agosto. Xilligaas ay jiraan roobab yaryar, taasoo dalxiisayaasha loo ogolaado inay booqdaan Colombia. Roobka da'aya awgeed, kaabayaasha dhaqaalaha iyo qaab nololeedka ayay si weyn u saameeyaan dalkan. Qaaradda Koonfurta Amerika, kaymaha Amazon iyo xeebaha Karibiyaanka mar walba waa kuwa laga filan karo inuu roobka da'o. Haddaba waa maxay sababta Colombia u leedahay roob aad u badan? Sababtoo ah Colombia waxay ku dhowdahay qadka dhulbaraha ee loo yaqaan Ecuador. Waxay leedahay cimilo diiran. Dal kasta oo dhaca dhulbaraha wuxuu caan ku yahay helitaanka roobab badan sanadka oo dhan. Roobabka ayaa faa'iido u leh deegaanka, in badan oo ka mid ah waxay keeni karaan waxyeelo. Tani waxay ku yeelatay dhibaato meelaha qaar. Roobabka iyo daadadka ka dhashay ayaa sababay dhimashada dad, qoysas barakacyaal ah, iyo burbur hantiyadeed. Sababo la xiriira u dhowaanshaha Colombia ee qadka dhulbaraha Ecuador, ma jiraan afar xilli oo kala duwan sida ka jirta qaybaha kale ee dunida. Dhacdooyinka cimilada ee duufaanada El Nino iyo La Nina waxay saameyn weyn ku leeyihiin Colombia. El Nino ayaa ah dabeelaha dhaliya roobab lixaad leh oo ka da'a gobollo ka mid ah dunida. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha sanadkan laga dareemay roobabka El Nino ee xilliga dayrta. Magaalooyinka sida Medellin iyo Bogota, dalka Colombia, waxay leeyihiin cimilo qabow. Heerkulka iyo isbeddelka roobka waxaa sababa inta badan kala duwanaanshaha sare u kaca. Buuraha Andes waxay saameyn ku leeyihiin inta badan gobolka galbeedka Colombia, iyagoo 1,000 feet ka sarreeya heerka badda, taas oo keentay in heerkulka hoos u dhaco ilaa 3.5 Fahrenheit. Waa sidee quruxda dalkan Colombia maadaama uu yahay dal aad u roob badan? Colombia waxay qani ku tahay noolaha kala duwan maadaama ay ka da'aan roobab culus. Dalkan waxaa ka baxa in ka badan 40,000 nooc oo dhir ah, waxaana ku nool in ka badan 1,500 nooc oo shimbir ah. Waddanku wuxuu leeyahay xeebo qurux badan ku yaalla badweynta Atlantika iyo badweynta Pacificka, wuxuuna daboolayaa qiyaastii 440,000 mayl laba jibaaran. Deegaanada hoose ee xeebaha, kaymaha roobka, buuraha Andes, badweynta Pacificka, badweynta Atlantika iyo xeebaha Karibiyaanka intuba waxay ka qayb qaataan quruxda dalka. Geedaha qudaarta mooska, sokorta iyo dhaqashada xoolaha ayaa ku hormarsan dhulka barwaaqada ah ee dalkan. Colombia waxay heshaa roobabka ugu badan ee adduunka,
waxaa ku soo xiga wadamada São Tomé e Príncipe iyo Papua New Guinea. São Tomé e Príncipe, wadanka São Tomé waa wadan Afrikaan ah oo ku yaala gacanka Guinea, dal ay ku nool yihiin shimbiro kala duwan iyo dhir dabiici ah. Xilli roobaadka dalkan waxaa loo qaybiyaa laba marxalad oo kala duwan. Xilliga gaaban wuxuu bilaabmaa October wuxuuna socdaa ilaa November, halka xilliga dheer uu yahay Marso ilaa May. Labada xilliba waxay leeyihiin heerar roobaad oo aad u sarreeya. Celceliska roobka ee labada xilli waxay isugu tagaan ilaa 3200 mm sanadkii. Gobollada ku xeeran dhulbaraha ayaa hela roobka ugu badan ee dalka. Dalka kale ee Papua New Guinea waxay ku taalaa badweynta Pacific oo deris lahaa Australia, leh ku dhawaad 600 jasiiradood, waxayna xuduud la leedahay dhowr waddan oo Aasiya ah. Waxay kaalinta saddexaad ka gashay 10 waddan ee ugu roobka badan caalamka. Waxaa kale oo ay leedahay cimilo kulayl ah, iyadoo xilli dabeyleedka mansuun uu bilaabanayo December dhammaanayna bisha Maarso, taasoo keentay celcelis ahaan roobab sanadkii ka badan 3,142 mm. Gobollada galbeedka iyo waqooyiga dalka ayaa hela inta ugu badan roobka. Haddii aanu soo laabano Colombia, dalka ugu roobka badan adduunka, juquraafi ahaan Colombia waddanku wuxuu leeyahay xeebo ku yaalla badweynta Atlantica iyo Pacifica, wuxuuna daboolayaa dhul dhan qiyaastii 440,000 mayl laba jibaaran. Waxaa xuduud la leeyahay waddamada kale ah Ecuador, Peru, Panama, Venezuela iyo Brazil.